hay-adda hormuud salam foundation ayaa lacag loogu talagalay soo samato bixinta soomaalida ku goodoonsan dalka sudan waxaay ku wareejisay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya hay-adda oo ka danqanaysa dhibaatada sudan iyo saameynta dadka soomaalida ee ku sugnaa halkaasi oo lagu qiyaaso siddeed kun oo u badan arday ayaa si weyn kaga qayb qaadatay wejigii koowaad ee lagu soo badbaadinayay dadka soomaalida iyadoo maanta wejiga labaad lacag ku wareejisay wasaarada arimaha dibadda soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaarada abshir cali kheyre maamul ku-xigeenka waaxda xiriirka guud ee shirkada hormuud telecom kuna hadlayay magaca hay-ada hormuud salam foundation ayaa sheegay in lacagtan loogu talagalay in lagu soo samatobixiyo soomaalida ku harsan sudan ee ku goodoonsan halkaasiwaxaan kufaraxsanahay inaan maanta hakaan ujoogno mar labaad inanacangeysano gurmedao idinaoaala ay dhibaatadu ku qabsatay dalka suudan annagoo markii hore oo emergency-ga lagu dhawaaqayna runtii gacan ka geysanay ayaan wuli anagoo ka jawaabayna baaqyadan isskusoo mataqaana marlabaadi mar saddexaad soosoo bixi doona ee ku saabsan in wali loo baahan yahay in dadkii soomaaliyeed ee meeshaas masiibada ku qabsatay ay u baahan yihiin gurmad ayaa shirkada hormuud telecom waxay go-aansatay inay aaan mar labaad ka geysato gacan

حرمت وزارة الرماة دي بدة يسكاشي عالمي جا مجلة أن كيف بدو إنه شركة هرمود أو تبرعات أي وجود على الشيء دتك ولا له ذا كنا ودنا كسودان جوجي أنا تأكل أو أي تأكل هذا كأي دولة عاصمة قرطوم السودان shirkadan hormuud runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa wejigii hore markii ay bilowatay oo ay dhibaatadu dhacday oo ay asimadu dhacday waxay ka qeyb galeen gurmudkii ugu horeeyey maantana waa qeybta kale oo maadaama hawshu ay weli dad ku hareen oo aan rabno dadkaasi in lasoo samata bixiyo hormuud salam foundation ayaa hadiyo jeer waxa ay ka qayb qaadataa ugurmashada dadka soomaalida ay ku dhibaataysan meelo badan oo kamid a dunida kuwa ay la soo gudboonaadaan xaaladaha deg dega iyo kuwa u baahan gacanta biniaadamnimo zakri axmed muuse t vga shabeelleh muqdisho